داود يالك سود وادي عن سينو ميدي خلنا نادي أنا كورس وتأسس سكراب سارو كم بيلك فرد داور كودن بيجي شاع كلا ور إما كسود عين مدح وين فرماج أو بيل جوده هيدا أفر جر حالة أمني أوجا باقضي أرين تاسي هذا ما أين دنا عكلا هتني عشان كم بيلك وين فرماج أو بيل جوده هيدا أفر أمني أوجا باقضي وربحنا حساسية waxaa isoo soo taraya hadal haynta xoog leh oo ku aadan xaaladda cabsi oo ku aadan madaxweynaha farmaajo gaar ahaan magaalada muqdisho taas oo si weyn looga dareemayo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa saddex jeer ka baaqday munaasabad ka dhacay magaalada muqdisho waxaana lagu sheegay cabsi amni halka sidoo kalena uu isbitaalada ku booqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay X control afgooye ee magaalada Muqdisho munaasabada dabaaldegga booliska bannaanbixii ka dhacay iskuul booliisiga iyo shirkii qorshaha sagaalad ee qaranka oo markii hore loo qorsheeyay in hotel lagu qabto laakiin markii madaxweynaha imaan waayay loo wiciyay madaxtooyada ayaa la sheegay in arrimahaasi dhan ay sabab u tahay xaalada amni iyo cabsi taagan muqdisho ka taagan madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale isbitaalada ku booqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii al-shabaab ay ku fuliyeen magaalada muqdisho gaar ahaan X control waxa uuna ugu tagay gudaha diyaaradaha lagu qaadayo ee tiilay garoonka magaalada muqdisho islamarkaasina garoonka muqdisho si weyn loo ilaaliyo amisom ilaalisa ayuu keliya halkaas ku booqday siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in madaxweynuhu uu cabsi uga soo bixi la'yahay madaxtooyada waxa uu sheegay inuu isbitaalka ku booqan waayay dhaawacyadii sidoo kalena qeyb geli waayay shirkii qorsheynta qaranka ee sagaalad u dalbaday in madaxtooyada lagu soo qabto cabsi daraadeed keliya ma ahan cabdiraxmaan cabdishakuur dad arrimaha ka hadlay hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahayo xaalad cabsi aad u daran islamarkaana ay adag tahay inuu qaato waajibaadkii horyaalay islamarkaasina keliya xafiisyada gudaha filla soomaaliya uu dadka ku leeyahay hal u yimaado asiga oo diidan gebi ahaanba inuu xataa bannaanka u baxo oo masaajid bannaanka ku yaala kusoo dugto weerarkii lagu qaaday hotel sol u dhow madaxtooyada soomaaliya ayaa u muuqda inuu shaki iyo cabsi xooggan geliyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo islamarkaana uu la jiifan la'yahay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa wadna kurka ku haysa madaxweyne farmaajo oo xilligiisa sii dhammaanayo kala guurkii ayaa la taagan yahay cid waliba ayaa iminka kasoo horjeesta kii shalay nabad iyo nolol dhahayay ayaa maanta kasoo horjeesta waa lagu yaqaanaa siyaasadda soomaaliya nin markii oo xilka u dhammaanayo gebi ahaanbay kasoo wada horjeestaan weerarkaasi oo ay fuliyeen shabaab ee ku labisnaa dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanadii wasiirada dowladda isagoo amray inaysan ilaalada la imaan karin madaxtooyada soomaaliya hal qof oo ilaala ah ayagoo cagacad waa inay soo galaan si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo oo caawadan la leeyahay amni darro ayuu filla soomaaliya la jiifa taasi waxay ka dhigan tahay waqtigii ayaa gabaabsi ah islamarkaasina cid la aamini kara malahan khaarijin ayaa bilaabanayso halkan iga daawanaysa waa cala sida media fadlan subscribe taarka meel ka furudaa wararkii u dambeeyay oo xiisa lahanala joog xildhibaan mahadsanaad oo afka ciidda u geliyay madaxweyne xaaf kadib markii uu sheegtay madaxweyne xaaf inuu maamul cusub ka dhisay magaalada kaalkacyo ee ballantii dowladda federaalka soomaaliya uga baxay ayaa mahadsanaad afka furtay islamarkaasina garbaas xooggan dhulka u geliyay xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa ka hadlay soo rogaal celinta madaxweynaha galmudug mudane axmed ducaale geyle xaaf oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka maamulkaasi mahadsanaad oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebook ayaa marka hore sheegay in inta badan galmudug aysan u dulqaadan karin ila marayso lagu danaysanayo sidoo kale wuxuu su-aalo ka keenay waxaa isku soo beegay imaanshaha madaxweyne xaaf magaalada gaalkacyo guddiga xalay sakhdii dhexe uu magacaabay kadib markii uu xilkiisii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee soomaaliya iyo warqadda kasoo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ee loogu hakiyey lacagtii galmudug xildhibaanka ayaa sidoo kale intaa ku daray mar haddii uu awooddiisii ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ay u dhigan tahay inuu iscasilay sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii wuxuu kula taliyey madaxweyne xaaf haddii weli hami uga jiro galmudug inuu mar kale isku soo taago tartanka doorashooyinka ka dhacaysa magaalada duuso mareeb islamarkaasina haddii wax usku hayo soo tartamo qoraalka ayaa sida tan u dhignaa galmudug ila meerayso lagu danaysanayo intaa ka badan ummaddu qaadan karto waxa uu yidhi maamaha usoo qaatay wiilwaal ayaa hadda ka hor gabar la dhalatay shirqool u dhigay marka waxaa lagula ballamay markii ay aragto isaga oo degan in ay kor u sheegto erey afgarasho ah si gaadmo loogu dilo kadibna intuu ku fahmay gabadhii afgarashadii bay bixisay ayuu khaladkiisii dagaalka degdeg dhulka inta ugu haabtay uu ku yidhi gabadhii naayaa maxaa dibiga naasaha adag iyo weedha kulmiyey
hadaba waxa in la isweydiin mudan ayuu yiri waxa isku soo beegay imaanshaha madaxweyne xaafa magaalada gaalkacyo iyo guddiga xalay sakhdiga dhexe uu magacaabay iyo la xawga cusub ee galmudug ka socda lixda bilood kadib markii xilkiisii uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo warqadda kasoo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ee loogu hakiyey lacagtii galmudug ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sida shaqsiga ah ay u isticmaalayeen isaga iyo saaxiibadiisa. madaxweyne xaaf markii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha xilkii reer galmudug ay u dhiibteen ayuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii uu galmudugna u hayay xilkii lagu doortay. waa dhiibay in aad dhahdo waxay la mid tahay adigoo iska casilay marka galmudug mas-uuliyad hadda uma haysid ee haddii han siyaasadeed kaaga jiro tartan kasoo gal abtiyow oo meeshaasi kasoo tartan haddii kale meeshaas foolo ayaa ka wada. Si kastaba ha ahaatee, canaanta loo jiidanayo madaxweynihii hore ee galmudug ama madaxweynaha galmudug ee axmed ducaale geela xaaf ayaa iminka soo qariya. Dhinaca kale, aqalka sare ee guddi u magacaabay sharciga doorashooyinka qaranka ee lasoo saxiixay golaha shacabka ay soo saxiixeen loona soo gudbiyey aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa magacaabay guddi ka shaqaynaya sharciga doorashooyinka talka loogu wado in dhowaan la horgeeyo aqalka sare. guddoonka guddigan ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan aqalka sare, waxaana ay ka shaqayn doonaan sidii sharciga doorashooyinka loo horgelin lahaa aqalka sare, islamarkaasna loo dirdirgelin lahaa loo saxiixo inta uusan sanadkan dhammaanin. xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowaan ansixiyay sharciga doorashooyinka qaranka oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo oo xildhibaanada laga soo doorto deegaano ay matalaan kadib madaxweynaha ay doortaan, islamarkaasna madaxweynaha ama madaxweynaha ra-iisul wasaaraha uusan si caadi u dooran karin laakiin xisbiga uu kasoo doono. Si kastaba ha ahaatee, haddii sharcigaani la ansixiyo ayaa doorasho sidaasi ay ku dhacaysaa dalka kaga dhacaysaa. dhinaca kale, cudur la garan waayey oo tiro badan ku dilay deegaano hoostaga gobolka Sool, ugu yaraan 2 ruux ayaa ku geeriyootay, 7-8 kalena way la ildaran tahay xanuun aan la garanaynin oo ka bilowday deegaan lagu magacaabo Saax Dheere oo ka tirsan gobolka Sool. dhakhaatiirta isbitaalka deegaanka Saax Dheere ayaa sheegay in xanuunkan halkaasi ka dilaacay uu wato calaamado dhowr ah oo ay ugu badan yihiin shuban iyo qufac aad u daran, balse aysan ilaa iyo hadda garan waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid. mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee deegaanka Saax Dheere ayaa sidoo kale sheegay in xanuunkani ay si xawli ah ku faafayo uu soo rito dad kala duwan oo ku nool Saax Dheere iyo dhulka miyiga ah ee ku diidsan deegaanadaasi. madaxda caafimaadka Saax Dheere ayaa codsaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro, iyagoo sheegay inuu gabaabsi ku yihiin daawooyinkii iyo adeegyadii caafimaad ee xarumaha ku yaala deegaankaasi, islamarkaana bukaanadu ay si dabajoog ah usoo qulqulayaan islamarkaasina si dabajoog ah u imaanayaan. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa iminka baaritaankiisii socdo ama la ogeyn halka uu ku yimid, taasi oo lagu wareersan yahay islamarkaasina dad aad u fara badan iska soo dabagalayaan.